السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن او وناكسن داود يال ميل كستون نغا داوان ايسان كسو دوادا برامشك حقوغا لو ساعدهان او كلاات كلا سعوتان رويل تي في حرون تيسا مغالدا لندن برامشكان او نغا هدلنا ارمها حلقا تاغن ايا تدباد كان وحان وغا هدل دونا ارمه او قدن بي شرارك كسوعدا مغالدا مغدشة عاسمة دا صوماليا لوغا هدليو هيكسيغا سند اللبادة كون إيا لح إيا طبانك دورشادة لدونا إيا إنا كدع دا صوماليا إيا قابكا إنا قدون تو هدبا تدباد كان برامشكا وحا إيا لقايب قادن إيا أو مرتي إيقو أه سفير كوريغا أو أه سفير إن بادن سو شقين إيا إسلامر كانا أه إن بادن حلال بادن نكسو قبتي دولديه كوميلغار كاها إيا صوماليات عبد الرشيد آدن سيد أو سوين سياسة دا صوماليا لوغو يقانو sidoo kale waxa barnaamijka qayb qaadanaya oo martida ay ka mid ah Salaad Usmaan Roble oo in badan oo Soomaaliyeed ay wada garanayaan aqoonyahan Soomaaliyeed ah xilina soo ahaa gudoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo kale qoraa sare Cabdi Casiis Xildhibaan ayaa ka mid ah martida todobaadkan barnaamijka ka qayb galaya oo halkan ka soo gudbi doona bal sida ay la tahay in dalka Soomaaliya sanad 2016 ka doorashadiisu ay noqon karto dhamaantii ku soo dhawaada barnaamijka Hogaal iyo Royal TV een ugu horeyn hadii aan ku bilaabo Cabdi Rashiid een safiirka wareega bal waxaad warbixin naga siisaa qaabka la is leeyahay sanada 2016 ka doorasho Soomaaliya wuu dhici kartaa iyo waliba xilligan shirarka ka socda ee magaalada Muqdisho bismillaahir rahmaanir rahiim wa mahsantahay walaal adiga iyo asxaabta kale oo igala qayb galay shaadooda tan caawa halkaan aanu ku dhigayno waxaan jeclaan lahaa su'aasha intaana galin inaan tilmaamo oo ka hadlo ayaan darada ka jirta dalka Soomaaliya iyo dagaalada imika ka socda sida balad weyne iyo shabeelooyinka iyo gobolada dhexe gaar ahaan Galkacyo oo dhawaan dagaal ka dhacay marka dagaaladaas iyo meel ka soo calaad ka jirta waxaan jeclaan lahaa halkaan inaan ummada Soomaalida ay xusayso arintaas ugu baaqo in nabadda wax lagu doono iyo walaalnimada dagaalna wuxuu burburiyo maahe oo calaamad sheedan u yahay inaan waxa keenin aakhirana kulay ay naga dambeyso oo kulay qof walba amalkii uu adduunka intuu jeegay joogay geystay lagu la xisaabtami doono dawladda Soomaaliyana runtii aad iyo aad bay u xun tahay oo haatan ka jirta magaalada Muqdisho ee madaxdu ka yahay president Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dawladda waxay isku daydayeen sidaana ka warqabtaana ay kaalin weyn ka qaateen sidii arrimaha loo dejin lahaa waxaan jeclaan lahaa ummada Soomaaliyeed dibta weyn ay haysataa waxay tahay hubka faraha badan leh ee gacanta sharci darrada ku jira kolkii dawladda Soomaaliya ay dhacday oo runtii hubkaas u yahay aafada u weyn ummada Soomaaliyeed si hubka dadka looga aruuriyana ama hawsha imika su'aashaadu ay u soo biishubanaysaan la helana in loo baahan yahay wax la yiraahdo dib u heshiisiin qaran iyo is-caafis iyo ummada Soomaalida oo la walaalayo kolkaan soo noqday su'aashaas aad iyo aad muhiim ka noogu ah oo ah waxa halkii aan ka soo gudubnay ee aanu soo marnay iyo waqtiyadii kala duwanaa ee dawladihii ku meel gaarka ama ahaato dawladdii TMG-da TNG ee carta lagu soo dhisay President Xasan Cabdi Qaasim Salaad Xasan oo madaxa ka ahaa aan filayayna Salaad inuu xataa ka mid ahaa saraakiisha saraakiisha dawladda ka tirsanaa ama xafiiska madaxweynaha ka shaqeynayay iyo dawladihii kale oo ka dambeeyay oo President Cabdullaahi Yuusuf oo TFCD Kenya lagu soo dhisay ama Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo iyadana Jabuuti lagu dhisay iyo dawladda tan President Xasan Sheikh Maxamuud ka yahay ee Muqdisho fadhida haatan waxa amurahan oo dhan ama su'aashadu ahay in la raadinayo mar walba in la helo doorashooyin caam ah oo dalka Soomaaliya ka dhaca si loo helo dawlad ku dhisan haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed marka isku dayadaas la doonayay kulli xaaladaha la soo maray ee suurtagal ka dhigi waayay maanta halka taariikhda markaan ka gudbo halka aan joogno waxay tahay 2016 hanaankii looga bixilaa hanaanadaas lagu soo heshiiyay ama hanaankan la yiraahdo 4.5 oo 10 sano ka hor ka soo bilaabay Jabuuti haatan sidii looga gudbi lahaa talooyin fara badan baa dawladda federaalka ay shacabka Soomaaliyeed iyo gobolada u bandhigtay taana waa arrin socota
arintedana waxaan jeclaan lahaa ku soo laabo gadaalka iraado ana ku soo laabo doonaa waxaan jeclaa salaad Osman Roble in uu gudbo sidaan ogsoonahay shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho waxa ka wada qayb galaya maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda Soomaaliya iyo qaar kamid ah wadamada caalamka ugu horeeyo erga qaramada madaxda soo magacaabta Soomaaliya marka loo fiiriyo shirarkii hore ee lagu soo dhig jiray dawladaha Soomaaliya iyo shirkan maadaama shirar badan aad ka qayb gashay maxay ku kala duwayeen marka dhinacaas laga fiiriyo bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka horeysa walaalka Cabdirashiid waxaan la qaybsanayaa dhibaatada iyo dagaalka ka dhacay soo cusboonaaday magaalada Buladweyne dadkii wax ku dhinqday iyo intii ku dhimatay waa u tacsiyeenina isla markaasna waxaan ku gubaabinaynaa madaxda iyo dadka way arga ama ogaasiyada iyo dadka aqilinta magaaladaas joogan iyo dawladda inta ka joogta iyo walaalaheena maxuu ahaa ciidamada heel walaal intuba inay isugu tagaan in dagaalkaas magaalada laga joojiyo dadkaasna walaalintoodii iyo dib u heshiisintoodii iyo deegaankooda aysan dhibaato u keen maanta waqtiga aad la joogo qax iyo kalcar iyo lama qaadi karo Buladweyne waa xudunti dalka waaye waa inay noqotaa magaal nabadeed oo dadku ku wada nool yahay taas marka halka uga soo gudbo arintan mowduucan ama caawa halka noo yaala shirka xamarka socda iyo ujeedadiisa yani waa la wada ogsoon yahay Soomaalidu shirar badan ayay soo gashay shirarkii ugu dambeeyay oo wax uu ka soo baxayna waxa shirarkii isdaba joog ahaa laga soo bilaabo carto ki Kenya Djibouti ilaa iyo midka maanta la joogo oo intuba madax ku meel gaar ah iyo dowladan aan ku meel gaar ka ahayn lagu dhisay intu waxay ahaayeen waxyaalo Soomaalidu un ka kaba hol isku geegayo aan ahayn wax maartay meeshii kama dambeynta la gaaray meeshii kama dambeynta la gaarin wax la rabay in la gaarin waxay ahayd sida ku qorneed barnaamijka asaga ahaa wuxuu ahaa barnaamijkaasi in maartay dawladda maanta jirta dadka ay gaarsiiso heer doorasho ay gaarsiiso maamuladii oo dhameystiran ay gaarsiiso yaani intaas oo dhan haddana way u suurtagal weysay durufo kala duwan oo dhacay daraadeed maanta marka 4 sano oo gabagaba ah maanta loo baahan yahay 2016 agoos in loo gudbo nidaam ka duwan ama ka horumarsan in maanta Soomaalida runtii talooyin dhowr ah la soo jeediyay madama la go'aansaday ama la ogaaday inay suurtagal ahayn one man one vote ama qof iyo codkiisa ay suurtagal ahayn qaabka kale oo haddana lagu sii dhaqaaqi karo oo umadu ku wada joogi karto oo maartay dawladda lagu wada dhisan karayo ku meel gaar oo yaani dhameystiran laakiinse wali u baahan in ay gaarto dastuurkii dhameystiran dadkii oo gaara inuu mataqaana la gaarsiiyo cod qof walba codkiisa la baxo 2020 marka la gaaro ama ka hor hadii lagu heshiiyaba arrimahaas 4 qodob ayaa la soo bandhigay in Soomaalidu kala xulato marka koowaad in qaab goboleedka maamulada in wax lagu dhiso in maartay xisaab lagu dhiso in 4 iyo bar lagu dhiso iyo in degmo lagu dhiso 4 qodob ayaa Soomaalida loo soo jeediyay dabcan aniga salaad ahaan ama shakhsiyan waxaan u arkaa mid la qaadanaya inaysan noqonin mid dhibaato cusub abuurta wajiga cusub ama jawi cusub ah iminka hadda tijaabo galana dabeecadda dadkeenu inay ku aragto anaga ku sii faafay doona waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Cabdicasiis Xalibaan qoraa Soomaaliyeed Cabdicasiis Xalibaan sida la socotid shirka ka socda magaalada Muqdisho waxa ka qayb galaya dad badan oo aan Soomaali ahayn oo ka socda wadamada caalamka sida Erga Qaramada Midoobay oo kale ma ahayd xilligan in shir Soomaali ay heeda looga hadlayo oo maamul goboleedyadii iyo dadkii gudaha jooga ay joogaan in beesha caalamka lagu xasuusto bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan jeclahay markii hore inaan salaad Ismaan Roble iyo ambassador Cabdirashiid ku biiriyo codkayga baaqyada nabadgelyo doon ee qaybaha bulshada Soomaaliyeed gud ahaan ay u jeedinayaan qabaailka Soomaaliyeed ee ku deggan ama wada deggan gobollada Mudug Hiiraan Shabeellada Hoose oo labada gobol ee ugu dambeeyay weliba maanta ay dagaal ku dhixmareen qabaail Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadgelyada wax dhaama ma jiraan waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadataan wada hadashaan dhiigga daadanayana aad joojisaan mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed shirka magaalada Muqdisho ka socda waxaa looga hadlayaa mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya aniga aragtidaydu waxay tahay hawshan maanta la qabanaya kuma soo aadin xilli ay haboon tahay in laga wada hadlo waxay ahayd shaqo intii ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya
حد كجرت عمام مع مشاعي حاول أي أحد يعني وقف الشعب الصومالي قول در ما حين كم يتقول در رؤيهم كسياسة ذات الصومالية هايستا وقتي حساسي هاي الصومالي دو مريسا ما أنت إن لقوا ده حلو قاب كي هنانك وقها بون ضد الصوماليات أي يعني محوها أي هو ده مستقبل كودا قان وجاري الحياة هاي عيب يفضي حد كنت هاي مامل ياشا ما انتي جوبي الصومالية وحي هايد حمناها قراها بارلمان إن لغو عصومة شركان ما الصومالية ذك لي هايد إن شركان كسو ده قيب قلان مستوحى العالم كان نسينا هذا هو قيب قلي أنا قل كي هاي أهب ونار وحي نقطة وحكا استوامان تكس عنا يو الصومالية وحكا استوامان تكس عنا يو الصومالية إني لوك تك إني لوك ليهين أدونك إنتي سكرة وحانا كانتي وها أنقو وحانا هاي دل بربري صورت قل ما هاين هدان كيل جنس أنكرنا أدونك وما بحنين markayn goob joogayaan qadar ee Tusiyaan waxaan doonayaa inaan u soo laabto safiirka Cabdi Rashiid Aadan Seef hab sida hadda la sheegay salaad hore u sheegay ba oo soo noogu soo sheegay ba macnaa qodobadii hore oo ay soo jeediyeen gudiga ka bacdi in maamul goboleed ay soo kala jeediyeen sida Puntland iyo Jubaland oo dhinaca oo isku raacay in la qabto doorasho degmooyin ah dhinacyada kalena wule qaar kood ay sheegeen in doorashada taas ka bedelan ay qabaan arintaas waxay kaliftay in shalay uu shirka u baaqdo oo maanta uu furmo culayska noocaas ah ee labada dhinac ay kala wadaan ee fikradaha ay ku wajahan shirka maxay ku raad horta waxaan ku saxayaa dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya fadhigeedu Muqdisho yahay dawlad goboleedyada laftigooda ayaa wakiilka ah horta dawlad goboleedyadu ma aha dawlad goboleed gaar ahaan taagan waxay ka tirsan yihiin oo wax ka dhiseen oo saami ku leeyihiin dawladda dhexe laakiin marka dawladdaas mustaqbalka wali ma sheegay waa dawladda wakiilka ah oo cad bay ku leeyihiin arrimaha daaxiligaana iyaga leh dawlad goboleedyadaas oo Puntland to ama kelmadu ka ha to ama koonfur galbeed iyo Jubaland inta hadda la dhisay sidaas oo kale degmooyinka ama goolada kale ee maamulada laga dhisayna oo Hiiraan iyo Shabeelada Jowhar iyo intii kale la dhisaba iyo goolka ugu weyn oo Soomaaliyeed oo magaalada ku fadhido oo Muqdisho kulli cod bay ku leeyihiin codkoodana meesha waa soo bandhigeen oo talooyin ay soo jeediyeen tala soo jeedin iyo talal qaataana waa kala duwanta hadda Soomaalideen baa wada hadlaysa waxa la raadinayaa talooyinka kala duwan ee aad sheegtay oo ah dad qaba sidii hore aan ku soconay aan ku socono oo ah 4.5 iyo dad ku talinaya sidii hore si kala ka duwan aan raadin oo sida degmooyinka ama gobolada laga keeno oo baarlamankii Soomaaliya ka dhaxeeya ee ay yeelataa ha noqdo baarlaman ka duwan kan hadda Muqdisho fadhiya oo ah baarlaman aan lagu magacaabin meele ka yimaada deegaanada iyo degmooyinka oo dadku ay noqdaan qofka baarlamentarianka waa nuxsoonahay dalalka xadaaradda ku jirtoon iyo caalamka qofka aniga wakiilka iga ah anaa dirsada hadhowna anaa la xisaabtama taladeeda ayuu xagga gudbiyaa marka arrimahaas oo dhan arrimo dhacay laakiinse arrinta arrin lagu kala fog yahay maaha waxa weeye talooyin la soo aruuriyo oo la keenay gorfeyn iyo wadahadal ayaa socda iyo sidii la isugu qaabayn lahaa oo marka loo heli lahaa wax Soomaali u dhantahay oo aanu kaga baxno annagoo isku duuban sidii aan u heli lahayn qaab dowladnimadeena tartiibta u socotay ilaa iyo carta ilaa haatan sidii hore ugu socon lahayd marka arrintu saasay ku socotaa ee maaha qaab isjiijiida oo xulafaysi oo gurub laakiin waxay keentay shirka inuu shalay furmo waayo oo maanta shirka bisha 13-keeda ahayd inuu furmo oo maanta ahayd sida qorshahan uu aan ka warqabay intii ka horreysay oo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda gobolada ka socotay kala duwan ay Muqdisho talooyin baa socday waxaan u soo salaad ayaan doonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaali maxaa isleeda doorashada Soomaaliya ka dhici karta way noqon kartaa oo xilligan ku haboon horta doorashadu macnaha doorasho waxa loo yaqaan wax dadku doorto laakiin wax dad dooranaya meesha ma jiraan laakiin qaab maarti dadku ay ku sii wada joogi karaan ama dawladda lagu wada dhisan karo umba laga hadlaya ana waxa la tahay waxa ugu fiican oo dawladda lagu dhisaa waxa horta wixii dadku ku heshiiyo wixii lagu wada heshiiyo oo raali la sameeyay afartan nidaam afartan qaybood waa ku soo socda wixii dadku ku wada heshiiyo ayaa horta ayaa mudan oo muhiimad u tahay aniga markay aan eego
قابك عن سلايه وأوره عن كرتا وحوي وقاب عن سلايه وقت كان هاد اللي جوجو دتك صومالي ذو وقت هذا عن كهلا إنه دتنا دقال كدا عي تأكل وكدا عي كان خلو كدا عي واحد من وحوي كل سنة درو دتك كدا حجر توي دقموين كمرك الأدو علدو ذي ليهين مرك الأدو محوها حزبية علدو ذي ليهين مرك ما مل قبل ذي الأدو علدو ذي ليهين مرك 4.5 الأدو علدو ذي ليهين لكن عادة حكمة باجرتو علد كستا إيو ديب كستو جرا مدى وغفضوط مبالغاتا ديبا توين كاس وما ديب الآن ما هانيسو لكن مدى وغفضوط مبالغات الغالان كريا وعلتا هاي مامل قبل لذي هدي اللي رادو مامل قبل لذي يدو إني سنهين مد دادكا أو أي مثال يعني لو دوقي هاي سيد لو وضع نساي إني سن سيبتوصا دادكا سيقو مثالات دوذو إني سن كورنا مين واللوقي هاي ساد رادان واحد استان ضد بقى واحد هيا نكو وأكون ظلمنا هيا مرة لك مني أحساب هدي الأذو ولا قرن كراي حزب ده بعد سؤال يقعنا أما حرية ده مركان قادرنا لحدن كي بجري أما مركي دم بسيستم كي محوها أنت وذاك قاب كذ ورسنا بجري حزبه هدو وإنه حزب كرسن قبل ذي دك موين كان نقطة وأونا هذا الكلام دك موين بدن حزب تكرين وأونا قبل بدن سيدو غويه كله قبل ذك أي غويه الصوماليات أيضاً هذا الحزب هذا أنت كفر تدور شكل سوسي بكرينين كوا محوها ودم تبعها عن مارتي كسر أيضاً لقمة سوسي كرو هذانا ضد كي ضد مثلا لو بهي يعني عرفت ذي أهد أفر يبركو أن واحد لتها إني تاي وضد كليه هو أي تاي أن واحد لب عصب يبرلين عصب أن سو كردينين لكن سؤال هو أفر يبركو إني سن عدالة عبد العزيز حلي بالك السؤال شو الصينية waxay la tahay aniga suurtagal ma si aanaysan in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ama Soomaalida guud ahaan ay wax ku sii wadaagto qaabka 4.5 ama 4.5 iyo qarnaan waxa uu sameeyay dhisaha waxaan ku sababaynaya yaani muxuu aha waxaad arkaysaa maalinkasta mas'uuliyiin xilal sarsare ka haya xukuumadda dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliya haddana gobolada iyo deegaanada jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka soo jeedaan aan tagi karin kuwaas oo ayan haysanin kooxaha dulanka ku aqranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya marka qaabka amniga aanu islaayahay hadii iyadu ay xal noqon waydo taas xal uma arko laakiin waxaan islaayahay hadii 18kii gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay dastuurkii 6kii laba arrimood in muxuu ahaa loo helo muxuu ahaa dawlad loo helo waa laga marmaan dawladdi dhexe ee Soomaaliya waxaa laga dhaxlay 18 gobol iyo 92 degmo oo jamhuuriyadda Soomaaliya caalam kuna waa aqoonsan yahay hadii iyada wax lagu waayo iyada lafteed waxaan qabaa qaab kaaska duwan oo ah Soomaalidu inay xisbiyo samaysato ilaa shan xisbi siyaasadeed oo dadka gobolada jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo jeeda ay u dhan yihiin marka mowqifka asleeda waa lagu macna arinta asleeda waa lagu gaari karaa doorasho in 2016 ama 2016 ka ay ka dhacdo Soomaaliya ma kan arintan xisaabta mise arinta 4.5 مس كان كله أحد الموينكا مس مت كدوان. إن كان كدوان يعني كوش يجيو حوار أنت حسبي هذا. سماليتو إني حنان حسبي وجد بتقاب كقبائل. بس سواش أسانسيب. إن هو ها لود جي هذا نوح لوك أي وحقوه ده قال. وواجت إن سواش أسانتوني أنا سيب. واحد شال الله أنا دولدة ما دام وكيل كهاي دولدة قان رسمية مقاطع لكن شخصيا بان شال الله إن أنا نو كم وشي يعرن. dadka Soomaalidu waa hal dad waa hal ummada oo walaala qabaailka loo kala qaybiyay 4.5 ama 4.5 markii la sameeyay halba loo arkay ma hayn wax runtii ciladeedana waa lahaayeen laakiin qabiilku wax la yiraahdo ama ummada Soomaaliyeed horaa Soomaalidu uga hadashay xurriyad baan lahayn gobonimaan u dagaalay SWL baa jirtay qabiilku wuxuu ahaa wax naga reeban qabiilna marka aad tagtid qabiilkii isku soo haray laftigiisa ayaa dhibaato ka sii dhaxaysa hadii la yiraahdo qabiil A isagii baa kala furfuranaya ama isqabanaya marka waxa la yiraahdo qabiilku in laga saaro meesha mooyee dawo kale uu leeyahay male horana ninkii murtigada murtiyahanka wuxuu sheegay dugsi male qabiilale saad ugu rabtid waxay dumisay mooyee marka anigu waxaan ku talin lahaa Cabdirashid ahaan way arag maadaama arrimahaas oo dhan uu ahaa aan arkay dadka Soomaalida in la heshiisiyo la walaaleeyo xaalado xataa colaadeedo meelaha qaar ka taagan qabiilkaas horseed u ah laakiin fikirka doorashada dhici karta in la helo
هنان دولدو أي كشقي يدتكو وده شيء إلا دوينها دولدي هو أشقينا يوم ماذا حذانا هو شغال أشقينا يدزوينه مركا إلا هلو هنان أي كم ديسين أو دورش الجوجل كرا أو هبكا أشقي هذا حلمان أو مثلاً بقولك إن نعرف اللي أو إلا هلو صدح إلى أفر حسبي أو مدى الصوماليات أو لنك مركا تاس goboladeed inta jamhuuriyadda Soomaaliya doonaysa qaran Soomaaliya oo mideysan xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho in la raadsan marka taa iyo dhaxgalo hadii ay ka dhaxgalo sidaan ogsoonahay ahsaab waxay u baahan yihiin waqti badan waxay u baahan yihiin in la ansixiyo waxay u baahan yihiin mas'alada xilligan doorashadan ognahay waqtiga ka dhiman in lagu diyaari karo ahsaabtaas waqti badan baan haysanaa hal sano ku dhawaad baan haysanaa intii wax dhibaato Soomaaliya u horseedi lahaa la horseedo waan ogsoonahay nidaamkan 4.5 in dadka Soomaalidu dhan iyo inteena hadda fadhido dhan iyo ummada Soomaaliduba in dadkii Soomaaliyeed uu qaarna ku sheegayo inay haaf yihiin ama qayb qaarna uu sii kala qaybinayo marka sida darteed muddo dheer baa laga shaqeynayaa in la helo hannaanka laabanaya waxaan siinaya marka taa iyada waxay tahay arin runtii loo baahay in dadka Soomaalidu ay diir saaraan salaad Usmaan Roble sida la socotid in wax sida uu sheegay ninka liidaa set in waxa uu leeyahay arintan qabiilo badan macnaha muddo dheer lagu soo dhax jiray uqdada ay kala abuurtay marka intii Soomaalida uqdada la sii kala dhaxgelin lahaa Soomaa qurux badan waji ka bedelan oo cusub in loo gudbo horta sidaaba waxna waa waxa fiican oo inay la helo ay fiican tahay waxna waxa waa waxa xaqiiqada oo maanta dalka ka jira weeyaan waa ogsoonahay 4 sano wixii lagu qaban waayay inaan lagu qaban karin 8 bilood oo hadda soo socota ilaa maalintii la bilaabay 4 sano waxa laga hadlayay dib heshiisiin dadka in loo suubiyo oo dadku heshiiyo maamul wada dhistaan ay halkaas mintaqaana ay dhibaatada ay tabanayaan ay uga baxaan waa suurtagal weysay in maartay dib heshiisiin la suubiyo waxaan kala suurtagal ahayn ahsaab sida injooyada dhowr qof ay wataan oo ay leeyihiin dadkii wax gobolada iyo degmooyinka tagayna aan baratika noqon kareynin sida gobolada waqooyi aan stay karin sida gobolada kale oo ma taqaana iminka wali aan gacanta dawladda ku soo arursan aan la tagi karin kuwa xataa iminka maxuu ahaa jira oo dawladdu gacanta ku hayso yaani dadka in loo wada bandhigo siyaasadda loo bandhigo iminka siyaasad hal mar rash lagu suubiyo لا حسب عم طبعا حسب مركز تجان جوهر تجان لكن تغذير إجراء إجراء الله لا حسب عم طبعا حسب مركز أنت جوهر تجان طبعا طبعا الله هل مرة بمكروف أنت كا لوصل بيو دتك أيه دس orientation لوصل بنيا وحي بعدين دتك time بقى بعدين حسب نوض وقت يربطع system وحي ربطع مارتي دتك بس كحد هذا برامج كده قف كده كلا دوران كرو حساب دي برامج كده وtime هيل كرو يعني واحد 4.5 مركز لقى هلا 4.5 عندنا مدهين هبل على نص يهبل على متقن برا وحلاج هلايا تيرو تيرا ده دتك على هلايا أفرض بيلاوذو إني ترى هانوس كل ويهين بيش عشان تونا إني ترى ده أي صد بقول كي كنت أي ودي كنتو ترى قياس ولا سبيوة وهراء يا محمد شجع هرونا مركز سنة ولا شجع يعني 4.5 عدالة ما هن لكن سوى حواية وحل صمانو صبرتي إلا أي وضد عصي وضد صح وجود بيسنا إني هالكي لاس أي سن يسكون نجاته أي سن علاج عصبي برا العصبي عصير يا عبد العزيز حليبان إن عبد العزيز حليبان فكر كسرات إن حلقان ويا حلق يكوها بونا أحسابنا أن لو جود بكرن تذكرنا كان أي وكذا عصير هو كلام أي أبا هاي إن وقت كان لقى صور ده يعني محاكوت جدا مركو روح نجعل عين شعب الصومالي ده هو تقلبت أي مقليان إن عن كاميرا تفور إنه حنان كافر دبعشان دولمية هاي نجعل عين أنا أرتين تعسية ده عين يرعب بيان قصر هاي يسوي لفتي سماع قاب قاب صومالي ده أوه رسيا ده حنان عدالة ديت وكسمن أو سمن يعني حنان عدالة ديت وشعب الصومالي يعني قصور أما عدالة ده بقصة ميني سببته مركا إيجيريو كل عضو أما إيجيريو ده أما إيجيريو اللي بانك تسمع قلها shaabiga qaran ku waxa bedelaya wiilkii u dhalay ama waxa bedelaya walaalkiis suurta galma ah hadii ay runtahay waxna lagu wadaagay qaabkaas isaga ah beesha la sheegay ee 4.5 xilibanka uu ka geeriyooday waxay ahayd in xibin kale oo ka tirsan baahda guud ay timaado dhinaca kale tiradu anigu ma qabo dadka Soomaaliyeed inay isla egyihiin waa been waxba kama jiraan dadka hal la tiriyo
حل وديدين دتك ان لا تريو waxa iman doonta maalin ay qabaailka Soomaaliyeed qaar kood yiraahdaan yani intii been loo dadka u sheegi jireen laakiin dadka xilliga la tiri lahaa ama la soo tiro koobi lahaa goob macnaa goobi lama tiri karo wali waxa ku sugan Soomaan dadka sida dawladda sheegta warbixin ay dhawaan soo saartay dadka waa la tiri hanaan qiyaas ahaan waxna kama jiraan in magaalada Muqdisho 1,400,000 oo qof ay ku nooshahay magaalada Hargeysa taas anaga ku soo gudbay midan kale u soo laaba 400,000 waxa la rabaa xaqiiqada in dadka loo sheego een qaabka ugu haboon oo Soomaaliya doorasho maanta ay uga dhici karto anigu taan qabo waxay tahay yani rajadeedu waxay ahayd hanaan ka haboon tii aan goob jooga ka ahayn 2012kii ee xukuumadda hadda jirta lagu doortay inay Soomaaliya ka mid ka roon in Soomaaliya ka dhicdo xitaa iyadii ma maanta lahayn oo hadal ku jira qaabka ugu haboon ee Soomaaliya doorasho ay uga dhici karto waa sheegnay wuxuuna yahay in laga gudbo in wax lagu wadaago 4.5 oo shacabiga Soomaaliyeed ay garashadoodu kasar amarto een hanaanka in qabiil wax lagu qaybsado gobolada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliya dadka loo celiyo laakiin xisaabta mukulata waqtigan oo kale waxa loo heli waayay hadiidaya een madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbi siyaasadeed buu ka tirsanaa beeshiisu musharax uma ahayn ma keensanin een qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo meel isugu tagay oo xisbi siyaasadeed samaystay ayuu ka yimid waa la heli karaa xisbi isaga la mid ah oo dadku ay samaystaan ee oo maslaxadooda iyo taqaranka ba labadaba waa adiga waxa ka jira warka sheegaya in madaxweynuhu urseed ka ahaa xisbi laakiin horana uu shaqeeyay oo doorasho lagu soo galay dadkii hore u gartayna uu kamid ahaa in aan Soomaaliya qabiil wax u marka xisaabta la tago waxa dhacaysa nin boosaaso jooga iyo nin balad weyna jooga iyo nin baah dheer jooga iyo gabar joogta bulaha ama afgooy inay isku xisbi noqdaan oo xisbigaas programkiisa ku midoobaan xisaabnimadu waa walaalaysaa dadka intii isku feerada israacdo magaalo kaliya magaalada gaalkaxayo oo anigu aan ka imid haddii la yiraahdo 4.5 dadkii buu kala qaybiyey oo isku daray oo isku laayay oo aan ka warqabnaa dadkaas oo dad wada dhashay ah oo wada walaalaha oo wada noolaa oo dadkii ka mid ahaa SYL halgankii leegada Cabdullaahi Ciise halgamaagii weynaa waa la socotaa maalintii jimcada qurmaha ka dhaxaysa loo dirayay talaalkii waxaa isugu dhuftay muura waa nool yahay hadda nin walaalkiisa oo waqooyi midu gaalkacay ka soo jeeda isaguna koonfur midu buu soo jeeda walaalinta iyo ehelnimada iyo soomaalinimada oo dadku ahaayeen example baan ku soo qaadanayaa kaliya qaranka Soomaaliyeedna dadku waligood walaal ahaayeen qabiilkuna waxa dalka Soomaaliya sii burburiyay haddana sii burburinaya marka waan ogsoonahay sida uu sheegay walaalkeen Salaad oo tilmaamay in arrinta laga shaqeeyo oo tii ugu dhaweyd ee marka wax lagu qaybsan karay 2000 markii dawladdii carta lagu dhisay ahayd laakiin arrinta aan ka warqabnaa waxay tahay Soomaalida aqoonta leh ee gudaha iyo dibadda waxaana go'aan laga gaarayba dawladdii President Shariif Sheikh Ahmed madaxda ka ahaa Cabdiweli Cali Gaasna Prime Minister ka ahaa madaxweynayaashii Puntland oo Farole madaxweynihii Galmudug Caalim Ahlus Sunna heshiis bay 2012kii gaareen oo ay hoggaamiyaashii dalka iyagoo marka ahaa istuuseen in arrintaanu ay tahay arrin Soomaaliya aysan ku sii socon karin go'aankaasi waxaa lagu gaaray 2016 in doorashooyin si kale lagu galo waliba haddii la heli karayo hal cod hal qof laakiin laga gaarin arrintii marka waxa weeyaan inaanu si walaalnimo uga hadalno oo qaranka Soomaaliyeed u danayn habka soo lagu heshiiyada haddii la yiraahdo xilligan xisaab hal diyaariyo lana soo yahay waqti dheer inay qaadanayso een sooma keeni karto in la yiraahdo dawladdu xilligan maadaama ay isku diyaari karin in waqtiga dawladda lagu daro arrintaas iyadoo meesha wax ku jira laga hadlayo laakiinse waxa jirta dadka Soomaalidu dad iminka balaamaya ma ahayn dad aqoon leh weeye dad axsaab lahaan jiray weeye xisbiyadii dalka jiri jiray oo dhan iyo rekordadoodii iyo documentskoodii baa dalka yaala hadiise halka sano ku dhawaad ka noo dhiman ama 9 bilood oo ka haray
xilliga kan hadda 2016 ay socon weydo de waxaanu noo qoran maaha waxaan la bedeli karin dawladda iyo dawlad goboleedyada iyo ummada Soomaaliyeed ayaa ka tashan doonta haddii ay suuragal noqoto in saddex bilood bal ka soo qaad wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda ka dhisan intaas doorashay gasho doorashadii iminka ka dhacaysay oo ahayd inay sanadkii sanadkan dhacdo dadka Soomaaliland walaalheena waa suutageen waxay istuuseen in doorashada tan ay hadda suuragal aan ahaan karin waxay ku darsadeen laba sano waa sharciyeysteen waana ku kalsoon yihiin dadka Soomaalidu ayada arinta ka go'daa in ay hadii ay wax wanaag u soo socdo ay jiro waqti lagu daro wax dhibaato ma keenayso laakiin waxa muhiim ah in la gaaro hannaan wanaagsan oo cadaalada oo dadka Soomaaliya walaaleeya oo xumaatadii aan ku jirnay naga saara salaad si 4.5 looga baxo waqti kasto ay qaadato in lagu wada dadaalo laakiin xilligan aan lagu laabanin 4.5 oo xal aan laga dhiganin sida uu aragtaa horta sideedaba qabiil wax la yiraahdo cid u doodaysa ama u doodi karta inuu Soomaali daawo yahay ma jiro waa wax looba taas ilaa iyo laagadiina waa loogaa ilaa iyo korna waa loogaa sistamkiyadii aan kusoo kornay inta hadda jirnan qaabkaas in qabiilka laga wareego waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waqtigan hadda aan joogno maxaa suurtagal noqon kara 8 bilood weeye ma ka hadlayno wax la yiraahdo muxuu ahaa qabiilku muxuu yahay iyo ma fiican yahay iyo tourism badan tahay iyo tourism ma yartah ma ka hadlayno way fiican lahayd haddii muxuu ahaa 10 iyo 5 sano oo lasoo dhaafay oo markasta ha laga baxal lahaa dadka hala tiriyo muxuu ahaa xisaab hala furto hala wada tartamo intaas la wada lahaa waa suurtagal weys 7 biloodna ama 8 biloodna cid ku dhammaystiri kartaa ma jiro issuegan 4.5 ka hal qodob baan ugu soo qaatay waxaan u soo qaatay waxa weeye qodobka ah dadka kani inaysan muddadaas yarta ah colaadaysan u kordhin wax cusub inta loo keenay isla soo yimaada tan ah maartay 4.5 si looga baxa 4.5 waxaa looga bixi karaa in dadka la gaarsiiyo inay gaaraan inay xisaab furtaan inay system abuurmo inay matter of time waa waxaas yani waqti aan isku haynaa mooye in xisaab loo gudbo inay laga warbaanta waa loog yahay in dadka inay dib heshiisiin loo subiyo waa loog yahay waa ka wada hadalnay cid kasta oo ogtahay shan iyo toban macnaheey sanadihii u dhan u badnaa oo 10 iyo dhowrka sano ah dib heshiisiin real ah ama dib heshiisiin yani sax ah dadka Soomaaliya looma subin okay taas waa marka mid u baahan dib heshiisiin u baahan yihiin xisaab u baahan yihiin nidaam maamul oo yani basbi colaadaha dalka ka jira anuu qabiil ma u saaray in qabiilka bees u yahay colaadaha dalka ka jira maanta waxaa sal u ah qodobkan federationka oo Soomaalida dulfulku ah federation ka oo ah wax dadka kala qaybinayo oo kala waxaynaa goobo oo sanada arintaas arimaha federaalka oo kala uska jirinaya dagaalada uu ka socdaan waa mid hoose way dagaalada aasaasiga ah oo laga baqayaa oo taagani waa midka federation ku beeska u yahay way okay waxaan siinayaa xildhibaan xildhibaan in sida aan ogsoonahay kali ah ma ahan qodobada la soo jeediyay xisaabta iyo 4.5 maxaa ku jaban in wax lagu qaybsado habka degmooyinka oo ku diidanta kaas anigu waxaan jeclahay inta aan ka jawaabin su'aashaasi yada hadal iga raacay hadalkii uu lahaa ambassador Said ee ah jamhuuriyadda mise maamulka Soomaaliland waxaan leeyahay hadalkaasi daba joogtaa magaca dowladda aad ku hadlaysaase Soomaaliland jamhuuriyad miyay aqoonsan tahay 18 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliya isagaa ka jawaabi doona marka waa u soo laaban doona waxaan qabaa Soomaaliya inay 18 gobol ka kooban tahay jamhuuriyadda Soomaaliyana ay tahay marka Soomaaliland lagu daro isaga ka jawaabaya inta kale su'aashaadi weydiisay waxa ahayd degmooyin in wax lagu qaybsado malaha oo loo arkay hadda waxyaabaha la soo bandhigay halka in uu noqon karto lagu soo daray horaan uga hadlay xal uma ahan waxyaabaha ku diidantaa taas anigu mid diidani marna in anigu waxaan taageersanahay qof ahaan waxaan taageersanahay in Soomaalidu ay wax ku wadaagto laba arrimood oo ah 18 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliya iyo 92 degmo ee laga dhaxlay dowladdii dhexe ee Soomaaliya hadii la waayana hanaanka xisbiyada wax lagu wadaago marka midkaaga danba waa midka xisbiyada ka koowaad oo qabtida ay wax u yahay waxaadna waxa uu yahay in wax lagu wadaago laga gudbo 4 dhibic shan su'aashu ku weydiiyay xildhibaan waxaan tahay xildhibaan in aan soo wariyay ahayno su'aalaha ii qaabilsaneen ma laakiin macnaha laba in su'aal isku dhisan waxa anigu walaalahayn jamhuuriyadda Soomaaliland ayaga magaca la baxay magaca la baxeen iyagu
meeshu la gaaro iyaga jirtaa laakiin magaca ay la bixeen ana ugu yeerno wax dhibaato anigu ba arko Cabdirashid oo waa gartay in qadka telefoonka ayaan jeclahay inaan mar dhaw aan furo oo siiyo in si ay barnaamijka fikradooda uga qayb qaataan laakiin waxaan doonayaa inaan u laabto xildhibaan aniga oo doonaya dawladda Soomaaliya waxa ay bilowday xilli aad waqtigu uu hoosta uga soo galay in ay diyaariyaan habka doorashooyinka iyo ka hadalkooda ma kula ahad in xilligan xilli ka horeeya in la bilaabo ay ku habooneen waxay ahayd eedeymihii aan u jeedin jiray dawladda Cabdirashid maanta uu nagala jooga ee ah waxay dawladdu mashquul ku noqotay inay ra-iisul wasaare keento ra-iisul wasaare keento mid kale rido mid kale jirkiisa waxaan aada u qurux badnaan lahayd howlo badan oo ballanqaad ku bixiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda la shaqeynaysa shacabiga Soomaaliyeed ka ballanqaadeen sidii ahayd looma fulinin muddadii ay hoggaanka dalka hayeen waxaana lagama maarmaan ah waa hubaal inay ku fashilmeen ama ay dib uga dhaceen ballanqaadkii ahaa Soomaaliya inay guul u horseedi doonaan isla arrintaas haddii adiga ku weydiiyeen Seth sababtan dawladda Soomaaliya ay xilligan u bilowday dad badan waxay u arkaan in dawladdu ay doonayso in arrimahan iyo shirarkan waqti dheer ay qaataan isla markaana waqti ku darsato waa kaga duwanahay walaalkay xildhibaan arrintaas waayo dowladnimada Soomaalidu wax ku cusub weeye hadda xaaladda adag ee dalka lagu jiro dowladba dowladdii ay ka horeysay sidaad ogsoon tahay dhibaato badan ayaa soo baxay dowladda dowladda ku darsatay dowladdii president Cabdiqaasim madaxda ku ahaa way ogsoon tahay oo cilad Soomaali gudaheeda iyo kuwa dalalka dariska iyo kuwa beesha caalamka ayaa ka hortimid dadna waxay ku sumeen in ay gaasiyaan dowladdii TFG ee madaxda uu ka soo noqday Alaa Naxariis Cabdullaahi Yuusuf dowladdan dowladdaasna waxay ku sintay Sharif iyo dowladdiisina waxay gaarsiisay in mar kale hamigii iyadoo la doonayay in doorasho guud la sameeyo haddana gaar weeyday habkii dib loogu noqday oo markaa iyaduna dowladdii laga saaray xilligii wixii loogu magacdaray ku meel gaar oo markaa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay halka ku dhacday marka dowladda tan madaxda ku yahay president Xasan Sheekh Maxamuud dadaal weyn ayay u gashay gudaha dalka iyo dibaddaba waxyaabaha la taaban karana waa la qabta laakiin lasba lahaa in caqabad xoog leh oo dhaqaale caqabad xoog leh oo siyaasadeed kuwa ammaan nabadgelyo ay ka hortimid marka laba oran karahayo dhibaatooyin kaba horreban laakiinse haddii president Xasan Muselma anigu aan ahaan lahaa waxaan jeclan lahaa in horumar aan gaaro inaan dadka Soomaaliyeed barara gaaro marna anigu sababta loo bilaabay xilliga waxay ahayn duruufo ayaa keenay oo ay wax la socon waayeen dowladnimada Soomaaliduna way ogsoon tahay challenge dhibaato badan ayaa horta hala marka waxaanu haysano haatan yaan la fiirin gadaale seebaanu hore ugu soconaa oo u walaalnaa wadanka oo kulli macnaha isu qabsanaa oo halka qarannimo bixiyo Soomaaliyeed loo helaa halo asalaamu calaykum halo walaal aad qadka telefoonka igala soconaya oo TV-ga iska xiraya codkiisa ku soo dhawo barnaamijka magacaaga meesha laga soo waayay aad waxaan ugu xumahay ninka xildhibaanka sheeganaya naxaybnimada Soomaaliland hayso iyo cusurnimada Soomaaliland hayso reer Soomaaliya tanteedii laga hadlayo in Soomaaliland qabta la soo galay Soomaaliland waa asal waa ay ku xukumay sanad boqol iyo koobi sagaashankii kuliya sanad boqol iyo lixdan sana xalka qaadatay dowladda Ingiriiska maaha mid maanta Soomaaliland magaceeda loo baxay taas ma doonayna mar kale inaan dib ugu sii laabano waxaan jeclahay Saal Cusmaan xilligan oo waqtigu aad u kooban yahay dowladdii Soomaaliyana ay soo diyaarisay in marka hore dadka qaar inta meel iskugu geeyo lasoo weydiiyo ra'yigooda ma kula tahay in ra'yigaasi ka yimaada dadkii lasoo wareystay codkooda lasoo gudbiyey in ay dowladda Soomaaliya wax ku go'aami doonto mise waxa isleedahay arrin ka bedelan oo dowladda jeebka hadda ugu jirta ay dib kala soo bixi doonaan noku mal awal horta wax la yiraahdo nidaam iyo system ma lagu dhiso waa la wada soo yahay wax cabay ahayd dalka meelaha maamulada ka jira oo dhan waxa la wada geeyay ra'yigii afartii qodob baa la geeyay ra'yigii la soo dabaxeen ra'yigii bay ay soo dhiibeen marka iminka dowladdii iyo dowlad goboleedyadii ama maamul goboleedyadii markay isku wada yimaadeen
go'aanka ay soo saareen ayaa ka asal ah intaas waxa ay ahaayeen araal la soo aruriyay arada runtaan waxa waaye waxa ka bandabeyntaanu waa shirka oo maanta socda wixii kasoo baxay weeyeen een waxaan jeclaa xildhibaan een in dowladda Soomaaliya ma tahay ma isleedahay way qaadanaysaa fikradaha ka yimid dadka mise mid gooni ah oo ka bedelan ayay soo bandhigi doontaa marka loo eego systemka ay wax ku wada heliga anigu waxaan qabaa in rabitaankoodu waa gooni laakiin waxaa laga maarmaan ah in la qadariyo la ilaaliyo muxuu ahaa rabitaanka iyo aragtiyada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed deegaanada jamhuuriyadda Soomaaliya ku yaala ee wax ka yiri mustaqbalka yaani qaabka ugu habboon ee dowlad Soomaaliyeed loo heli karo taas shaki kuma jiro dowladdu iyadu inay isleedahay waxay danaynaysaa inay jiraan hadal kuma jiro laakiin waxaan qabaa danta gaarka in laga hortago haddii isdiidaan sida la ogsoon yahay dadka Soomaaliyeed hal meel isku wada raaci karaan isla hadalkaas aanu sii daba socdo in fikradaha ka imaanaya laga yaabo gobol in ay kor yimaadaan gobolka kale arrimaha noocaas oo kale ah marka ay yimaadaan dowladda Soomaaliyana arrintu ay timaado maamul goboleedyadii wadanka isla u dhameystirnayn oo maamul goboleedyada dhamaan aan wadanka laga soo wada qaadin codadka iyo aftida waliba dadkaas la soo weydiin inkastoo dad kooban ahaayeen ma ku muuqataa in arintaas ay ahayd arin waqti xilligan ku haboon aysan ahayn laakiin ay ku haboonayd in maamul goboleedyada madaxdooda maadaama go'aanka ay ku iska leeyihiin in go'aankaas kalaba aan la gaarin oo shacabku waxba la soo weydiin ee go'aanka la qaato waqti dheerna kaas lagu sii dadweynaha in lala tashado waxay ahayd laga maarmaan laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka cabiro oo dadka Soomaalida ku soo kordhiyo ra'yiyada tan sida uu sheegay Salaad ba waxa weeyaan ra'yi ba ka soo bixi doona aakhirka oo la wada qaadan doona xataa haduu ra'yiga noqonayo cidii rabta ama deegaankii raba inuu degmo ka soo galo oo xildhibaanadiisa degmo ku doorto oo markaa kii qaranka gaarsiiya in loo ogolaado cidii rabta ama gobolkii raba inuu qabiil gobolkii raba ama deegaankii raba inuu qabiil wixiisa ku qaybsadana qabiil loo ogolaado marka waxa weeyaan habab kala duwan ba adduunyada lagu keenaa waddankan Britain oo aan ku noolnahay dowladda United Kingdom ay ka kooban tahay waxaa jirta dowlad goboleedyo jira Scotland iyo Wales iyo Ireland waqooyiga Ireland waddanka badankiisana waxaa ka jira gobollo oo Ireland dhulka ay ku fadhido waxaa jira counties ama gobollo maamulayadu gobolo u yihiin Ireland iyo Wales iyo Scotland iyo kala qaybsan yihiin kuwaas ayaa goostay oo gobollo leeyahay oo baarlamaanno leeyahay oo calamo gooni u leeyahay oo xataa waxay leeyihiin qaarkood lacag u gaara Scotland waxay leedahay guney u gaara oo la mid ah guneyga UK ay haysato u dhigma marka Soomaalidu waa inay gartaa in iyadoo habka la wada keenay kala duwan in xitaa Soomaaliya anigu madama aan samayn dadkii ka bilaabay hannaankan waxa dowladaha ku dhisan habka federaaliga waxa jira indiyo kale saaxiibada ayaa gobollada waxa jira gobollada toos dowladda dhexe ugu xiran oo aan maamul lahayn gobollana maamul way leeyihiin marka hadii madam Salim Bajoor iyo waxa la wada hadda iyo balweyne ay maamul hadda ay ku heshiin waayeen maxaa u jeedaya sida shirka u fadhiyaan hadda maanta ina iyagoo maamulada wakiilka ay shirka fariistaan waxa jeedaya marka waxaan rabaa inaan lagu buuxiyo hal mar ee maskaxda la ballaariyo oo wada shirka ummada Soomaalida la ilaaliyo qadka telefoonka ayaan jecelahay inaan chaanisi halo assalaamu calaykum haa calaykum assalaam walaal ku soo roob barnaamijka magacaaga meesha naga soo wacaysaa waan dhawey walaal ma Khalid Talayra waxaan idinka soo wacayaa London West London ayo walaal waxaan ka hadlayaa imanka ku ag fadhiya tusaale fiican buu walaal ka hadlayaa oo uu soo qaatay wuxuu soo qaatay Soomaaliland wanaagay sameeyeen buu soo qaatay iyo tanaasulka isku tanaasuleen imankaasina Soomaaliland buu ka xajiimuday Soomaaliland weligeedna way jirtay waana jiri doontaa taariikhdana dib ugu noqon Soomaaliland intay shan isku timid laakiin Soomaaliya se u aragtaa doorasho inay ku geli karto Soomaaliya doorashada ugu kartaa Soomaaliya waa walaalahay waan jecelnahay inay isku tashadaan waan jecelnahay oo ay tanaasulaan isku tanaasulaan laakiin waxa tusaalaha Soomaaliland wanaagu sameeyay lagu soo qaatay inuu ninkaas qaran dan aflagaadeeyo ma horana ninka xildhibaan isku sheegaya Soomaaliland faruhu ugu fiican okay adiga Soomaaliya hadda doorashada iyo qaabka la qorsheynayo noocaa isleedahay ayaa ugu ku haboon tahay inay doorasho ku galaan yaa walaalo Soomaaliya doorashada inay noqoto qaabka isleedahay ugu ku haboon tahay waxay ku haboon tahay inay Soomaaliyeedka isku wada timaado wada tashato sidii uu wanaagsan oo kale ay wada yeesho ay wada fariistaan ay wada tashadaan waana walaalahayaanu ka mid ah aad ayaad ugu mahadsantahay fikirkaaga waanaan soo dhaweynaynaa sida uu soo jeediyey set misleedahay
qaybana Soomaali waxay noqon karaan in ay isku soo xulaan xildhibaanadu ku soo xushaan habka degmooyinka ama maamul goboleedyada kuwa kalena ay ku soo xushaan habka kale ee ah 4.5 iyo wixii kale ay doonayaan aniga waxaan jeclahay in yaroo iga raacay labadii qof ee markii aan soo hadlay inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u sheego anigu ma ihi idaacad tabisa maslaxadda qabaa'il gaara oo jumhuuriyadda Soomaaliya wax ka degan waxaa la igu soo barbaariyay isla markaana aan aaminsanahay dal Soomaaliyeed oo ah jumhuuriyadda Soomaaliya ma garanayo qoladan riyada haysa aaminsan in taas adoo ka soo laabanaysa in Iran dhamaysto waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed waxay qabaan in loo sheego ruuxna ku qancin maayo in Soomaaliya la qaybiyo ama Soomaaliya qarankan wax badan ka madax bannaan oo Soomaaliland la yiraahdo inuu jiro cidna gorgortin kale ma galaayo inta aan noolahay waxaan aaminsanahay jamhuuriyadda Soomaaliya fikirkaaga maxaa soo hartay meel hadday iyadu leedahay dadku leeyihiin waa la kala tegay anuu meel lagu kala tegay ma ogi Soomaaliya waa mid waxaana ka hadlaynaa qofka baa fikirkiisa uu madax bannaanyahay ana fikirkiisa ayuu leeyahay arrinta ku xigta waxay tahay sida Cabdirashiid sheegay waa waafaqsanahay haddii maamulada ka jira Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan kuwa hadda shirka uga qaybgelaya iyagoo aan wax maamul a lahayn in ay iyagoo wakaaladda shacbigooda haysta ama deegaanadoodu in ay sidaas yani mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya haddii la kari waayo in ay yani qayb ka noqdaan maamulada ka jira Soomaaliya ama kumeel gaar ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa rigli yani ama hadda ka horreysay jiray waa qabaa qaarna inay isku xulaan haddii ay kari karaan 4.5 qaar ay isku xulaan deen xuu ahaa in xildhibaanada uga qayb galaya kuwa dhexe ama dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku yimaadaan laakiin xildhibaanada guud sidee loogu qaybinayaa qaabkee anigu waxaan qabaa hadda magaalada London oo kale waxay leedahay 73 xildhibaan waxay yacni ka duwan tahay gobollada kale ee dalkan Ingiriiska ku yaala lama mid aha haddii magaalada London ay 73 shay macnaheedu ma aha inay iyaguna helayaan 73 ma aha waxaa dhici karta magaalada Leicester oo kale ama gobolkan Leicester ama Birmingham inay kasoo galaan xildhibaano 30 xildhibaan 20 xildhibaan waxaa la qiimeyn lagu sameynayaa tirada dadka su-aasha ah in gobolada Soomaaliya qof qoqolba sida doonto isku soo xulaan raygaasi waxa weeye waa horta horaan u hormariyo waxa weeye dadku wax ay ku heshiiyaan horta ayaa ugu wanaagsan la yiraahdaa waxa ay ku wada noolaan ku noolaan karaan oo maamul ku dhisan karaan oo ay ku heshiiyaan ayaa horta saldhig ah haddii suurtagal tahay gobolada qaarkoodna inay sida ay xisbi qaab xisbiyeed oo doorasho ay suubi karaan taas waxa ka horeysa inay yani qaabka u subsadaan yani one man one vote wax leeyahay yani qof iyo cod hadaan heli karin oo kaar register dadku ay ku codeyn karaan oo tiradooda cadeyn ay san jirin yani ma sahlana horta in maxuu aha cod hoos in loo qaado kasoo qaad gobolkan maamul goboleedkan leeyahay ama dowlad goboleedka Puntland dhowr iyo toban sano markii ay qabaa'il kusoo dooranayeen ayaa marka dambe campaign waxaa la suubiyay in xisaab loo bedelo xisaab baa la furtay oo leeyahay baa la galay doorashadii baaba soo dhawaatay qarka loo saarmay waxa la ogaaday in aysan wali dadku aysan u bisleyn kabacdina qaabkeedii hore ayaa dib loogu noqday baarlamaanka soo doorteen dowladooda soo doorteen maasha Allah maartay dhul degan oo systemkiisu wax isu dhisan yahay waan ugu hambalyeynayna marka dadka lama qasbi karo wax aysan biseyl aysan gaarin cidna ma ku yani ma la geli karo waxa loo baahan wax kasta dadkeenu inay wax ku bislaadeen oo ay mataqaana heshiis ku yihiin in la gaaro anaku soo gabagabayn doona waxaan siinayaa set set buqula tahay xilligan aad u soo koobaya maadaama waqtiga uu si aadan u hayo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada shirkooda ka socda magaalada Muqdisho anaku u soo daadagayna waxa xilligan rajada laga qabo ee laga fili karo inay kasoo baxaan maxay noqonayaan rajada laga qabo waxay tahay mid aad u weyn waayo maanta waxa magaalada Muqdisho ku sugan ama aad la socotaaba madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka oo markaas marti gelinayo shir weyn oo dhammaan ba dadka Soomaalida inta doonaysa jamhuuriyad Soomaaliya oo federaal ay u fadhido inta kulligood waxa laga hadlayaa seebaan uga gudbi lahayn xilliga oo marka loo wada qorshaha laga rajaynayo in qorshaha laga rajaynayo waxa weeyaan ra'yiyada kala duwan ayaa laga hadlayaa waxaana la filayaa ra'yi loo mideysan yahay oo loo dhan yahay in la ambaqaado mana aha arrintu maanta wax dhad loog ah ama deadline la oo ama wax la yiraahdo go'aanka ma dambeysa la qaadanayee waa wax soconaya
oo ay dhici karto shirar kale oo ama kan Turkiga looga balansan yahay ama shirar gudaha gobolada lagu qaban doono in arinta looga baarantago arinta aan ku dari lahaa waxay weeyo magaalada madaxa jamhuuriyadda Soomaaliya oo federaalka Muqdisho waa magaaladii caasimadda dalka oo ahayd dadweyne aad u fara badan oo doonaya inay ka qayb galaan xitaa doorasho ka qayb gali karaan oo dhici karta loo kale in la istoorto madaxdi gobolka u talineysay dadkaas waxay xuquuqdooda ku leeyihiin oo Soomaaliyeed in ay helaan xildhibaano wakiilka oo dawladda federaalka golaha baarlamaanka habkan hadda jira xaqiiq badan ayaa kaga maqan oo aan ogsoonahay inta iyada ay lid ku tahay wadaninimada iyo wada shirka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale deegaano kale sidaa jira marka in laga gudbo habkan ah hab markii hore wax lagu soo gaaray laakiin aan ogsoonahay in waxu dhiman yihiin oo wax kale loo tilaabsado wax cusub sideedaba dadku waa ka ditaan wixii hore yaqaanaan ayay ku dhaganaadaan waxa loo baahan yahay inaan adduunkan horumar wuxuu ku gaaraa isbeddelka isbeddel Cabdi Casiis Xildhibaan ayaa sii Cabdi Casiis Xildhibaan maxaa laga fili karaa shirka ka socda magaalada Muqdisho uu ka soo baxo isku raaca siyaasadaha isbarbar socda ama isdiidan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya anigu waxaan qabaa kaalinta aan maanta ku leeyahay waxay tahay inaan duceeyo qaabka ugu habboon ee shacabiga Soomaaliyeed guul u horseedi karta ayaan rajaynayaa in halkaas soo baxaan hadal kale oo aan leeyahay oo badan ma jiro waxaan siinayaa salaad sidaan ogsoonahay ilaa hadda qorshaha socda ee shirka ee la og yahay waa maamul goboleedyada oo soo jeediyey aragtida ay kasoo aruuriyeen dadka iyo dowladda Soomaaliya oo ku talisay hadalladii maanta markaa soo qaadano in laga soo saaro wax la isku waafaqsan yahay oo dhibaato aan keenaynin marka loo eego hadalladaasi madaxdu ay soo jeediyeen iyo khilaafkii la sheegay ee shalay uu shirka u baaqday ee labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland hal mowqif ay taagan yihiin Galmudug iyo Koonfur Galbeed hal mowqif ay taagan yihiin maxaa laga filan karaa shirka anagu markasta waxaan saadaalinaynaa wax wanaagsan in shirkaasi wax wanaagsan kasoo baxaan la isku wada raacsan yahay ee loogu diyaar garoobayo ilaa iyo muxuu ahaa 2016 August Okay, dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijka daawadayaal barnaamijka xogogaal oo aad kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Cabdisalaad waxaana maanta barnaamijka kala qaybgalay safiirka wareega Cabdirashiid Aadan Seed iyo Salaad Cusmaan Roble oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ku meel gaarka ahay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya jirtayna gudoomiyihii dhalinyarada ahaa iyo qoraas sare oo Soomaaliyeed Cabdicasiis Xildhibaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayna waxaa dhinaca farsamada ka hagayay Faisal Shariif Macow inta barnaamijkan barnaamij xagga kulmi doona waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh